golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad haddii masharafeed oo ay ku maamusayaan ciidamada debdemiska Soomaaliland waxay ugu qabteen xarunta ciidankaasi ee debdemiska munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa maayir ku xigeenka xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka taliyaha ciidamada debdemiska Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee ciidamada debdemiska Soomaaliland ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa taliyaha ciidamada kortaga dabka ee loo yaqaan debdemiska sareeyo guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxiri waxaana hadaladiisii kamid ahaa golaha deegaanka Hargeysa oo Xasan Shaar naga la joogo meeyrka naga la joogay meeyrka xigeenka naga la joogay waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa si fiican hadii jeer noo gacan qabtaan noo garab joogan noo dhiiriyaan waxaan aad ugu mahadinayaa habka fiican ee gacanta jeer noo siiyaan marka halka aanu joogno imika xaqiiqda dambe waxa ku arkaysaan hawlgalkii aanu sameeynay oo dhan maalinta aanu bilownay ilaa maanta 1852 hawlgal baanu sameeynay een labadii ku jafar 12kii waanu bilownay maanta oo sanadku yahay 2018 waxaan ku bilownay markii hore 30 inaan ku bilownay maanta waxa shaqeeya oo gobolada Hargeysa jooga 305 inaan baa jooga oo jaamiciin u badan 9 jaamici baa noo shaqeeya halkaas ka arkaysan xagga shaqo gelinta iyo dhalinyarada inaanu heer fiican aanu ka gaadnay halkeena midigtaada deegtidna waxa ku tusay habka aanu shaqeyno maxallada 8 waxood baanu kala shaqeynaa inamada debdemiska kelima barno waxaan barnaa 6 cilmi baanu barnaa waxaan barnaa debdemiska aanu barnaa waxaan barnaa cilmigii dabka korontada waxaan barnaa IT gaanu barnaa waxaan barnaa dhismaha aanu barnaa waxaan barnaa maxaa la yiraahdaa qaada ciyaarka iyo civil army waxa yiraahdo waxaan barnaa gargaarka kood baan barnaa marka waxaan idinku la talinayaa wixii baqaar aan lahayn systemka fireka ee waxbaara aan lahayn waa in la seexdo gudaha haddii gudaha la hurdo qofkaas isla markaaba uu toosaya debdemisku yeedaya dhaxsaan u imaana dabkii oo yar baanu gaarna haddii la ilaado sakadan laba nin baad dibada meeresanaya way dabkii dibada kama bixina gudigu ka baxay hantidii markuu dhameeyo u jiingadi ka soo baxo oo muraada iyo daaqada soo jajabiya la arkaya markaanu nimaadno hantidii waa bidhamaatiba markaas aan dhaqloonay debdemiskii ba habsaamay adeer Hargeysa meesha noqotaba 3 daqiiqo baan ku gaarnaa anagu dhanka golaha deegaanka caasimadda Hargeysana waxa uu hadlay xildhibaan Xasan Shaar oo kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxaan uu halkaasii u soo jeediyay talo ciidamada debdemiska Soomaaliland iyo Suudaan Axmed Daahir oo kamid ah salaadiinta Soomaaliland ayaa iyagu hadalkiisa kala daba qaatay waxaana hadaladoodii kamid ahaa maanta ciidanku intii ay dhaafeen waqtiintii dabka intay dhaafeen ay ka gurmadaan xilliyada roobabka oo kale markay ay daan dhibaatooyinka iyo daadadku dhibaatooyinka ay keenaan badbaadinteeda waxaan ku wada maalin roob bariga dhowta markuu roobka weynida ayuu ay dhaxayay ma ka wada war dadka kale waa ka sitay iyo idin qaadan idinki gaadiidka dib u joogsada oo waxay yiraahdeen war waxaanu imka trading badaan ku jirnaa war wadooyinka inoo hagaajiya idinku taagtiina wadooyinka u fura ninkan wada lahayn yaanu dukaan furin yaanu warshad furin sababtoo wadada wax walba ka horeysa aad iyo aad baad u mahadsantiin jannakana khayr Allah siiyo waxa weey waa ninka inoo soo hiloobay Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.